oodweyne caynabo shiikh iyo buu hoodle oo afartii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Burco ayaa maanta la soo gabagabeeyey. Tababarkani oo ay fulinaysay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo maxadka dowladaha hoose oo kaashanaya hay'adaha ka shaqeeya mashruuca UNGPLG ayaa mudanayaasha golayaasha deegaanka lagu baraayay maamul wanaagga, maamul daadejinta, samaynta xeer hoosaadyada, barashada xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay barasaabada iyo maayarada gobollada Togdheer, Saraar, Buuhoodle iyo Oodweyne. Maalintii afraad ee tababarkeenu noo soo xidhmeeyey muddada inoo socday magaalada Burco waxay ka soo qayb galeen shan gole deegaan, islamarkaana ahaa tababarkii bilowga golayaasha deegaanka ee habka wada shaqaynta gudaha iyo dowladda dhexe. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo qabanaysay tababarkan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala wixii awoodayada ee sharcigaana loo sheegay kaanu wadnay inaanu ka soo bixi doono adeeggaas dowladda haddii ilaahay ka dhigo, idinkunana si wanaagsan noola shaqaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan xeerarka kala duwan ee qaranku leeyahay wasaaradda in golayaasha deegaanka loo qaybiyo. Waxay ila tahay maantii aanu nibi iyo maanta isbeddel weyn ayaa noo dhexeeya oo aanu ka faa'iidaysanay tababaradii noo socday, iyadoo aanu fahanay si loo shaqaynayo ama maamul dejinta. Waxaa farxad maanta inoo ah in siminaarkii afarta casho inoo soconayay uu inoo soo gabagaboobay maanta inoo xidhmayo. Waxaanu burc ahaan noo sharafa inaanu marti gelinno shanta degmo ee aanu jaarka nahay. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaan xubnaha golaha deegaanka iyo madaxdooda ugu mataqaana mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee muddada ay joogeen ay uga soo qayb galeen siminaarka soconayay. Waxaynu meesha ku barayna waa xeerar. Xeerarku waa waxaynu ku shaqaynayno ee innaka iyo dadweynihii ina soo doortay, innaka iyo xukuumaddii, innaka iyo gobolkii iyo degmadii gidii inoo dhexeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha oo markii ugu horreysay qabatay kulan ay isugu yeerayso mudayaanayaashii laga soo doortay golayaasha deegaanka ee gobollada, oo runtii u baahan in tababar xooggan oo xagga shaqada iyo xagga sharciga aba runtii loo furo. Aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, Naasir Caydiid, agaasimaha maxadka dowladaha hoose Iid Muuse, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Siciid Axmed Jibriil, iyagoo mudanayaasha golayaasha deegaanka kula dardaarmay inay fuliyaan tababarka ay halkan ku qaateen afartii maalmood ee ugu dambeysay. Siminaarkan ama tababarkan halkan aynu ku qaadanay waxaan filayaa inuu wax badan idinku kordhiyey, wixii aad taqaaneen wuxuu idinku kordhiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoontaad halkan ka kasbateen inaad shaqadiinna ku dabaqdaan. Sidaad uga soo qayb qaateen tababarkani waxayna xiise gelinaysaa runtii tababaro badan oo dambe oo isugu keen haray oon isugu soo noqon doono inay burca noqoto meel aanu ku soo faraxno markaanu ku soo socono. Afar cisho oo aan isbarasho, aqoon kororsi, maamul daadejintoon barannay, shuruucda sida loo sameeyoon barannay, maamul wanaagoon barannay, horumarinta degmooyinka, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiina shantiina degmo ee berigii horena gobolka Togdheer isku odhan jiray iminkana afarta gobol ee kala gedisan ka tirsan. Bashiirka waxaan ugu dhamaaday si fiican alxamdulilah rabbil caalamiin. Nabadgelyade ilaahay baa mahadleh. Afartaa maalmood ee noo joognay waxaan leeyahay anigu waxaa idinka horreeyay idinka golayaal deegaano kale oo 18 sano ama 20 sano ku dhow gola deegaan ahaa kala dambeeyey oo joogay meel bay soo gaadhsiiyeen wax